law naxariistay laba qof ayaa ku dhintay tiro dadoo kalena way ku dhaawacmeen kadib markii uu dabka kacay tuulada istanbul ee dhinaca bari ee magaalada hargeysa sidaasi oo kalena dabkaasi waxa uu galaaftay islamaraantaasina uu baabiyey in ka badan 260 guri oo ay lahaayeen dadka danyarta ee ku dhaqan kaamkaasi haddaba waxa maanta shir jiraayeed ku qabtay xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka gudoomiyaha hay-addaasi mayorka magaalada hargeysa iyo wasiirka wasaaradda biyaha ee somaliland si isku mid ahna taxsi waxay ugu direen dadkii halkaasi ku dhintay iyagoo sidaasi oo kalena baaq u diray cid kasta oo gacan ka geysan karta sidii dadkaasi gurma degdeg ah loo gaarsiin lahaa kaamka ka dhacay inuu yahay kaamkii ugu gurm inuu yahay dabkii ugu gurmad ka badnaa halkana mas-uuliyiinta leegay ay isugu yimaadeen khasaaraha dhacay dabku wuxuu bilaabmay xalay 3:00 markii saan warka ku helay laba qof way dhimatay sida liiska aanu ku helay meesha markaanu tagnayna ilaa 240 qoys baa ku gubtay guriga kaga gubteen ama cooshada ay ku jireen ay kaga gubteen jingadana waa ku jireen khasaaruhu waa intaa waxa la galay runtii ka dowlad ahaan gurmad baa la galay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa markii horeysay gurmadkii horeeyay gudoomiyaha gobolka marada jeex oo saaka waxooga buskulana geeyay subaxii horena tagay waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha duqa magaalada oo runtii ilaa saaka ilaa iminka oo uu yimi telefoonna ku wada xiriirayna runtii oo isla diyaar garow ku jiray imika siduu sheegay ama sheegi doono dhar diyaariye waxooga dhara diyaariye baco diyaariye waxooga raashin ahoo degdega diyaariye aad iyo aad baad gudoomiye aanu kugu mahadnaqaynaa marka koowaad waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii ay ka geeriyoodeen labadii qof ee dabkaa ku geeriyooday waxaana leeyahay dhaawacna inuu ilaahay inoo caafimaadiyo ayaan ilaahay ka rajaynaynaa dabkaasi sidii gudoomiyuhu noo sheegay wuxuu bilaabmay xalay 3:00 barkii ciidda kadib demiska oon u mahadnaqayaa waxay sameeyeen gurmad ballaadhan oo ay sameeyeen inay xarumaha magaalada ay ku leeyihiin oo dhan iyo xarunta guudba inta isaga yimaadaan meesha ay yimaadaan maadaama ay bulal aada isugu dhowdhow tahay dabkaasi wuxuu noqday dab kaa fiday ee tiradoodu 260 qoys ay tahay waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka oo gurmadka ka qayb galay hay-addan iyo muxuu ahaa degmada axmed macal haaruun iyo dhammaan intii ka qayb gashayba run ahaantii dabka waxaan aada uga codsanayaa hay-adaha booliska ee baarista ku shaqo leh inay baaraan sababta ku kacay say saakan bilaabeen baaristaana la dedejiyo waxaan taasi halkan uga dirayaa dadkii ku geeriyooday masiibada dhacday qof kasta oo bil aadanna ilaahay wuu u qoray in maydka la taabano ka dowlad ahaan runtii waxaa iga muuqata in hay-adda barakacayaasha iyo runtii inay rag iyo ummad iyo dad dowladda iyo ummadda u shaqeynaya inay joogaan tallaabada xalinta dhacday inta tallaabo laga qaaday ee hadda meeyarka iyo gudoomiyaha hay-adda barakacayaashu ay sheegeen oo tallaabo aad loogu farxo bil aadanku qadarka ma celin karo laakiin maxaa la qabtay unbaa ka haboon dabkan xalay xaafadaasi ka kacay khasaaraha geystay ayaa wuxuu noqonayaa markii saddexaad oo ay xaafadaasi dab ka kaco la yaatana si rasmi looma oga sababta soo celcelinaysa dabkaasi hase haatee mas-uuliyiinta dowladda ka socotay ee shirka jaraa'id qabtay waxay sheegeen in baaritaan lagu wado sababta ka dambeysay in dabka halkaasi uu ka kaco cabdirasaaq axmed cabdikarantoo somnews tv ergiisa